Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay cudurka coronavirus ee ka dilaacay waddanka Shiinaha. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland ayaana sheegtay in goobaha kala duwan ee laga soo galay Soomaaliland ay dhigtay shaqaale u tababaran ka hortagga cudurka coronavirus. Saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada u faahfaahiyay siyaabaha ugu fudud ee looga hortagi karo cudurkaasi. Cudurrada noocan ah waxaa la og yahay in lagaga nabadgalo dhibaatadiisana lagu yareeyo haddii uu dhaco. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye ummadda oo wax la baro oo loo sheego la wacyigeliyo. Farxalka laba waxo dhan inta aan cudurkaasi dhicin labadaas ugu muhiimsan waa kow waxa weeye waa farxalka. Laba qofka oo marka uu hindhisayo ama qufacayo isticmaala masar hadaanu haysanna baalkan tishuuge softi dadka badankiisu ay u yaqaanaan ku qabta ku daboola afka iyo sankaba hadii aanu labada midna haysan hindhisada iyo qufacu dadka ma sugaan waxa weeye wuxuu sameyn karaa wuxuu ku qufici karaa intuu laabo xusulkiisa cududa markii aanu ogaanay wasaarad caafimaad ahaan in arintu ay jirto oo cudurkaasi halka ka dilaacay heega baan u galay wixii ugu horeeyay aan sameeynaa waxa ahayd guddi sare oo ka kooban khubarada ku xeel dheer xagga caafimaadka ee wasaaradda ka shaqeeya inay guddi sare sameeyaan oo guddigaas oo uu madax yahay wasiirka caafimaadku dibadeena halkaasaanu ka hawlgalnay marka halkaasaanu ka bilownay inaanu sidii uga hortagi lahayn aanu fowlowgeed qabanno arrintu markaa waxa weeyaan mar hadduu yahay cudurku cudur meel kale ka jira arrintu waxa weeyaan sidii aynu waddankeenna aynu uga joojin lahayn intii karaankeenna inagoo kaashanayna ilaahay oo dee dad muslimiin aynu nahay haddana intii wasaaraddu karaankeeda tahay waa inay ku dadaashaa sidii dee dadka dibadda ka imanaya gaar ahaan ee xanuunka laga yaaba inay sidaan aynu uga hortegi lahayn marka waxa weeyaan waddanka meelo badan baa laga soo galaa meelaha laga soo galo ee ugu horeyso airportka Kigali International Airport ay meelo kalena ku xigaan ayaa waxaanu geliyay shaqaale caafimaad oo tababaran oo dadkii noo soo galayay halkaa lagu baarayo si haddii ay dad qaba cudurkaasi aynu u ogaano oo aynu u karantimayno. Difaaca jirku wuxuu yaqaanaa cudurrada dadka ku dhaca, cudurrada xoolaha ku dhaca ma yaqaano moogtay. Marka taasaa keentay in 2022 hargabka Shiinaha ka dilaacay oo dad badan laayo kan geeluna uu laayo kan wuxuu kii hore kaga fiican yahay dilmadiisa aad u yar dadka sidoo u leynayo aad bay uga yartoo ilaa imika intayn ognahay Shiinaha iyo wixii ka baxsan dhowr ilaa tan ka dalay ka baxsan boqolkiiba laba qof weeye dadka imika dhimashada u soo dhacaya marka wuxuu abaaraa sambabada sambabadu abaarayaa dabatan qofkii wuxuu ku keenayaa caabuqyo caabuqyadaasa malxo iyo nabarro keenaya qofkiiba qufacaya qufciiba marka wax soo raacaya candhuufo yaro qofka kale u neefsanaya sida cudurrada caadiga ee neef mareenkaba loo kala qaado durayga qaaxada oo fureenka sidaasoo kalunba isna loo kala qaadaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland maxamed cabdi xirgeeye oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in goobaha kala duwan ee Soomaaliland laga soo galo ay dhigeen shaqaale u tababaran ka hortagga cudurka coronavirus waxa kale oo ay wasaaraddu bilowday in xarumo la satalgareeyo gaar ahaan meelaha entry point-ka la yiraa in laga soo geliyo madaarka ayaa shaqaale la dhigay sidii horeba la idinku sheegay wajaale ayaa shaqaale la geeyay halka laga soo gelayo iyadoo mahad celinayna immigration-ka uu nala shaqeeyo low yacdo iyan shaqaale la geeyay lana tababaray berbera ayaa sidaasoo gale la geeyay barigana meelo kamida waxa la geeyay meelaha entry point-ida shaqaale tababaran waxaan bilownay inaannu sameyno wacyigelin oo dadka loo sheego sidaa imikaba laydin sheegayay waxyaalaha xanuunka lagaga hortagi karo maadaama xanuunkani aanu ahayn xanuun daawale waxa ugu muhiimsan in dadka la baro ka hortaga sidii looga hortagayay sida looga hortagayay waxyaalo waaweyn oo hawl badan qaadanaysa maaha marka laga tago waxyaalo yar oo personal protection la yiraahdo qofku waxaanu sanka ku xidhanayaa marka laga tago wax hawl badan u baahan maaha waxa weeyaan farxalkii
waxa weeyaan in qofku uu isagu isxakameeyo marka uu dareemo inuu leeyahay xumad ama qufac isaga oo ka badbaadinaya xanuunka qoyskiisii iyo qarankiiba qoyskiisa wuxuu uga badbaadinayaa inuu qolkiisa gooni ku ahaado oo carruurta iyo dadka waaweyn ee uu gooni ka yar ahaado muddada uu xanuunka dareemayo iyo qarankii oo aynaanu meelaha la isugu yimaado ama dadku ku badan yihiin aanu tagin oo uu isaga isxakameeyo waxa la ino sheegay muhiimadda farxalka waxa la ino sheegay qaabka uu qofku u qufacayo ama uu hindhisayo oo iyadana la ino sheegay in si hayjin leh oo aan dadkii aad qaadsiin ama tishiyo amba masar amba gacantaadaba aad ku daboosho si aanay wixii meel dheer u gaarin deedna hawada inta uu qaado qof kale aanu qaadinayn xanuunka xariirka wasaaradda telefishinka badaxa banaana Star TV Hargeysa.